dalka jabuuti maalintii labaad waxaa ka taagan xaalad adag oo ka dhalatay roob mahiigaan ah oo dabeylo wata oo ka da'ay gudaha dalkaasi dad fara badan ayaa ku soo rogbaday magaalooyinka waaweyn ee dalka jabuuti waxaana la sheegay in uu ka dhashay in ay dadka biyaha qaadaan isla markaana qasaare hantiyeedna uu soo gaaro dadkii deganaa magaalooyinkaas ciidamada booliska ayaa gurmad bilaabay in ay dadka badbaadiyaan oo ay daadadka markaasi dadkii uu qaaday ay soo badbaadiyaan markii xaaladda kasii dartayna waxaa soo farageliyay ama gurmadka ku soo biiray ciidamada bilatariga oo wata diyaaradaha helikopterka loo yaqaano iyaga oo dadka ka badbaadinaya daadadka waxaa la sheegay in magaalooyinka waaweyn ee dalka jabuuti ay markaasi xaalad adag ka taagan tahay maanta iyo sidoo kale maalmihii kasii horreeyey ugu yaraan labadii maalin ee uu dambeysay ayaana markaasi lasoo warinayaa arrintaasi inay ka taagan tahay magaalooyinka dalka jabuuti dowladda jabuuti ayaa waxay qaaday tallaabooyin loogu gurmanayo dadka iyo hantidooda si looga badbaadiyo daadadka iyo sidoo kale roobabka dabeylaha wata ee dadka u geysanaya dhibaatooyinka ilaa hadda wax khasaare ah oo dad ay qaadeen daadadka kadibna ku geeriyooday lama soo sheegin balse waxaa muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan sida ay u adag tahay xaaladda maalintii labaad ka taagan dalka jabuuti maadaama la keenay diyaaradihii milatariga ay lahaayeen helikopterka loo yaqaanay si ay uga qayb qaataan gurmadka maadaama xaaladda ay marba mar ka dambeysa kasii darayso dadka ayaa biyaha laga qaqabanayaa si loo badbaadiyo sidoo kale hanti fara badan ayaa la sheegay inay biyaha qaadeen baabuur yaryar ayaa la sheegay inay daadadka qaadeen xaaladdana waxay noqonaysaa mid markaasi sii xumaanaysa roobabkan daadadka wata ayaa dhibaatooyin ba'an u geysta markii ay dalalka qaar kusoo rogmadaan iyaga oo dhibaato hantiyadeed iyo mid nafeedba geysta wuxuu warar ee kasoo kordhay xaaladda dalka jabuuti halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa oo isku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.